maamulka cusub ee degmada boosaaso ayaa kulan waxa uu la qaatay hay-adaha ka howlgala magaalada boosaaso warbixintaasi waxay noo faahfaahinaysaa wariyahayaga raaqiye ruun maxamuud maamulka cusub ee degmada boosaaso iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada boosaaso ayaa kulan isxogureysi ah waxay dowladda hoose ee degmada boosaaso maanta kula qaateen hay-adaha ka howlgala degmada boosaaso waxaana looga arrinsanayay sidii loo wacyigelin lahaa dadka degan ee dhibiyada magaalada boosaaso kulankan oo goobjoog uu ka ahaa duqa cusub ee degmada boosaaso cabdisalaam bashiir cabdisalaan ayaa waxa warbaahinta uga warbixiyey shirkan iyo waxa uu ku saabsan yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada boosaaso siciid garoon dabcan howlaha ugu badan oo hadda magaalada tan boosaaso ajandahana ku jira waxa weeye idibicamis iyo sanitation idibicamisku hadda muddadii ugu dambaysay duruufo badan oo hadda cid gaar ugu eedaysan aana jirin baa soo wajahay dabcan oo dhinac kasta ah waad la socotaan oo idibicamis iskuma filaadaanin guud ahaan warbixinteennu waa si guud iskuma fila dabcan waxay mar kasta u baahnaan jireen sida la socotaanin gacan labaad ama gacan saddexaad oo waxa weeye noloshooda iyo sida u jiri lahaayeen ka qayb qaadata muddo dheer waxa mooddaa gacantaas duruuf kastaba ha keento hay-adihii oo hoosu dhac siday wax u heli jireen ee ku dhacday ha noqoto baahidii soomaaliya oo meelo ka khatarsane ee furantay ha noqoto sabab kastaba ha noqotee arrintaas hoosu dhac weyn baa ku dhacay hoosu dhacaasu saamayn buu wuxuu ku yeeshay bulshadii guud ahaan ay la joogeen mar kasta oo idhibeebska daciifaan dacfigaas wuxuu saamaynayaa magaaladii boosaaso oo qaybta ama qaybta weynka ah soddon iyo toddoba ama afartan iyo haddaanan qaldanayn waa la sixi doonaa meelahaasay marayaan marka waa dareemi kastaan hoosu dhaca nololeeda ku yimaada saameynta weyn oo magaalada boosaaso uu ku yeelanayo waxaa kaloo hoosu dhac ku yimi isku day muddo hadeer saddex sano ah dowladda iyo un h c r iyo hay-ado badan aan wada wadnay oo ahayd xalka waara wixii la oran jiray oo doonaynay inay meel gaar ah bal noloshoodu si ay dadka ula falgasho wixii bini aadamku u baahnaa inay wixii joogtaystana halkaa loogu sameeyo wixii doortana ay tagaan arrintaasuna waa socon weyday wax sababa oo hadda la qaadan karo oo nool nagaga yimi hay-adihii barnaamijka iyo ku shaqada lahaana ma jiraanin waa kulankii ugu horreeya oo noocaan oo kale ay yeeshaan maamulka cusub ee magaalada boosaaso iyo wakiilada hay-adaha ka howlgala degmada boosaaso raaqiye ruun maxamuud warbaahinta s b c magaalada boosaaso